munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay musharaxa golaha wakiilada gobolka murugo jeex cabdikariin maxamed ayaa ka dhacday hotel taj balaasa ee magaalada gabiilay. munaasabadana ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasmay, waxaana ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye axmed cabdidheere, guddoomiyaha gobolka gabiilay ee xisbiga kulmiye axmed maxamuud shiruac, guddoomiyaha gabiilay maxamed amiin cumar cabdi, salaadiin cuqaal, odayaal iyo waxgaraadka gobolkani gabiilay, iyo weliba taageerayaal badan oo musharaxa taageersanaa. mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa ogolaadaan sidaa uu ku howlgalo, sidaa doorashada ku galo. markaynu gees walba ka eegnay eenu isnani manzila cilaa iyo badhan inta u dhexaysa xilka ayaa qaadi kara. waxaa noogu garanay injineer cabdikariin inuu xilkaa qaadi karo. dadweynaha uu ka soo jeedo ee beesha raaxada aliyo bahwadaagtoodu garab istaagaan oo ay u reeliyaan oo ay u codeeyaan injineerka oo ah kaynuu xulanay inuu nooga qayb qaato baarlamaanka Soomaaliland. arrintan naga qaata, haddaan odayaashiinnii nahay, arrintaas si weyn u qaata inaad naga guddoonto amaan doonina. injineer cabdikariim, aad qaadataan si weyna loo soo saaro. xildhibaan cabdilaahi balaag nabi baan leeyahay, xildhibaan aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. wuxuu sameeyey taariikh, nin kursiga ugu fadhiyay intuu iskugu yeedhay beesha ku yidhi kaalay oo ninkii bedeli lahaa doorta. horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan. samada ilaahay qofka ka soo doortaa bini aadamkuna dhulkuu kaga dhawaaqaa. samada laga soo doorto halkan aan ku soo dhawaynayna. waxaan leeyahay xisbiga kulmiye in badan baa nuceel idinku ahaayeen maanta idinkaan idinku soo biiray. cabdikariin haddii la keenay nin sharaf leh oo qiimo leh oo aqoonyahana intaan ka aqaan oo iimaan leh ayaan anigu cabdikariin ku ogahay. bay soo socotay inaynu hoo iyo hiilba la garab taagannahay, maskax iyo maal intaba waanu la garab taagannahay, si nagu soo bixi lahaa habeen iyo maalinba waan ka shaqaynaynaa. waxa weeye musharax, hankaagu inaad ka soo baxdo ha noqdo gobolka oo dhan, hamigaaguna ha noqdo Soomaaliland inaad waxtarto haddii alla ka dhigo. inaan ku wareejinno oo guddoonsiinno xisbiga kulmiye musharaxa reerku soo igmaday ay isla soo garteen inaan ku wareejinno xisbiga kulmiye naga guddoomaan adu leenahay. marka hore waxaan leeyahay hambalyo ayaan leenahay injineerka sidaa macnihii beeshu usoo gudbisay ayaana nana ula qaadanaynaa. ijin cabdikariin aan lahayn in maanta nagu cusub uu yahay nin reerkan usoo shaqeeyey oo hawl badan qabtay miya magaalaba waa laga yaqaanaa. waxa weye waqtiyadii abaarihii dadkii dadka u gurmaday ee wax taray buu ahaa, wuxuu ka mid ahaa guddoomiyaha ururka qodaal buu ahaa. mayna guddoomiye waxaan leenahay injineer cabdikariin waa nin aan soo xulay oo la hubno. injineerka aynu maanta shaacinayno ee xisbiga ku wareejinayno aqoonyahan indheergarad shahaadado badan soo qaatay. beesha aynu maanta martida u nahay ee reexaad cali iyo wadwadaagtooda waxaan jecelahay inaan si gaara ugu hambalyayno inay soo xuleen. haddii qof la soo xuli lahaa oo aynu mas-uuliyad qaran u diran lahayn, qofkii ugu habboonaa ee la soo xulo. waxaanu hubnaa insha allahu tacaala inuu ku guulaysan doono, qarankana wax weyn ku soo kordhin doono. annaguna garab istaag baanu u nahay marka laga yimaado xisbiga, marka laga yimaado xilkan hayo. si shaqsiya baan u ahay taageere injineer cabdikariin, aniga iyo gruubkayguba. cabdikariin in akhlaaq leh, aqoon leh, runtii lagu kalsoonaan karo. waana waxay runtii cabdikariin xilitaankiisa lasoo xulay in aad iyo aad looga fiirsaday. aad baan ugu hambalyeynaa. waxaan leeyahay cabdikariim, ku soo dhawow xisbiga kulmiye oo ku diyaara. tan labaadna waan ku faanayaayo inaan maanta kursigii aan fadhiyey aan idhaahdo nin kaloo dhallinyaro aqoonyahan oo saaxiibkayo aan ka weynahay ku soo dhaweeyaana faan weyn bay ii tahay iyana. gabagabadii munaasabadani waxaa ka hadlay musharaxa ay beesha xaad cali wadato ee cabdikariim maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa dowladnimo wuxuu ku dhisan yahay saddex qaybood: qaybta fulinta oo xukuumadda ah, qaybta xeer dejinta oo ah golaha aan maanta u tartamayo, iyo sidoo kale qaybta garsoorka. kaalinta xeer dejintu dabcan waxa weeye waa curinta iyo samaynta xeerarka.
سادرتيد برامج كان شعلة هاي إنا كتر ثمو كغيب قلا دورشة قلاها وكل هذا جمريد السمالن أنا هو كتر ثمو يحس بيا كلمية سنة الله بقول كوني كويلة تنهدي إلى هاي العضو وحنو تاجنا هاي دفاع الدين تا ذلك يضطكع قلوب كويت برنامج كي يقول هاي وحوي ووين قتو قام قد شد واجبات كشقاء وكل مرة يقرش ياشا أنقولها التي قدونا هدي لها العضو قضى كلابات وصوصاريستا أما إنا كقرقة صوصاريستا شروع لا ضرورة قوة قرن كان يوبا هي هي قضوك الصدحات وإلى لنثا يدورست الدستور كي يحررك كفر عما أن قضوك أفراد وكورتشونتين يكون عصابة نهير قلينتا حررك يكون رغم كودا قضوك الشرادنا والله دقالنا كحررك كهر من يدينة إسلامك يدستور كطلقا أنا أمه عندك أي مركز لا دمان تاقريا الشيء لا قد يدي بدبا انت هل كان تصغير بالشيء إيا انت يا يسامي حويدي وحن دين بلان قاضيا رادين تا حقوقك كما قان هيلها كالدوان الدلكا قبل كان أن لا يدورني هدي له هذا يدعان كمان إن شاء الله. سيدنا كله قبل كله بعد رادين تحقوق ذا قبل ما يجيبي لي يا كشقيين تدم يستر كده قرشيا إن شاء الله قدام يستر يا إن شاء الله تعالى أنت هدي إلى هاي يقولي قبل قصد هذا ندي بالله قاضي يا هدي إلى هاي يقولي إن شاء الله أنا وادم نحسب كنا هاي ونقدومنا شو أنا أقسم بأنو يدين كقدوني نبا إيه ربا ندين شيء نين حالة تلفون يقول صاح الله أيه يقول مجبين بيت بريته كسامسون كوري ها مركزه يقول عبد الكريم بات كقريب كل ساحة فلدي يصير مركزان كوري ها وحول وحام بلنك هو قاضية نكا هذه بيشة أو كتر سيء إحساس عرضه إنه كم بالنقطة طبعا كقف كم مغضة لبيه سدين تك حل دبان الجمهورية الصومالية الآن ويا وان كوري تي محمد أمين هل كان كيري أيو إيش هاي نينا إسقارطة هاي بودد كنن بتشوغو نينا إسقارطة هاي بوها خنتي بيشا نقوم هنقنا نيك إيشوس عارين نقرن كحوق بنايا وحن ندون إن ضد مقال كاله أو أقانت كاله إن يحسب ككل مية كسب بحان سودان وان ذيك قدوني ها وعلمي محمد حماد تلفزيون كاستار تي في مقال ذا قبلي